qaar ka mid a bulshada magaalada muqdisho oo aan makarafoonka la dhex maray ayaa ka warbixiyay xaaladda isbedel ee ku yimid magaalada, waxayna sidoo kale sheegay inay dib u soo laabtay nabad ku marinta waddooyinka magaalada muqdisho, taasoo dhibaatooyin badan lagala kulmi jiray xilliyada qaarkood. Waxaan ka cabsado haba yaraatee madiina awal laga baqi jiray, hadda meel aan kaawgada yar tagaa abagyada meel yaraan tagaa oo jasiiro u dhow, dhinacaas waxaan tagaa alhidaaya masaajidka weyn, suuqa xoolaha, meel aana tagin male, ani habeenkii ma shaqeeyo, maalintii aan shaqeeyaa. Marka waxaan kuu sheegaa berigii hore iyo berigan waxay ku kala duwan waxyaabo aad u badan, waayo maxaa yeelay berigii hore magaalada way kala xirnaa jirtay, dhisma fiican oo qurux badan ma jiri jirin. Dee berigan waad u jeeddaa magaalada gebigeeda Washington camal bay noqotay, quruxdeedu waad u jeeddaa. Yaa dabaqada dhaadheer laamiyada la dhisay, maasha allah alxamdulilah, yaa magaaladu maasha allah wey alxamdulilah. Bilicda iyo ammaanka intaba maasha allah, ilaa habeen 9 aanu soconaa anaga haddaan unaa mootaaley. Wallaahi bilicda waa ujeedin magaalada waa okay, waa degan tahay, nadiif na waaye. Waddadan 14 sano ka hor xilliga hogaamin kooxeedka sida ahayd waa la ogaay, bacaadaa dhex yaal bacaad eeyaa dhex jiifeen, haddana waa ujeeda laamiga waa qurux badan yahay, dadkii kalsoonia qabaan waa okay wallahi alxamdulilah. Ya haa, marka waxaa step by step by dunida moogta, marka inna maa alcusri yusran, kolley nabadaa rajeynayna iyo isbeddel insha allah. Ammaanka wallaahi may waa fiican tahay, awal jididkaa ujeedi lama mari jirin oo dharkaa lagaa siiban jiray, haddana alxamdulilah 30 sano waa joognay magaalada markhaatiya unahay, hadda say tahay iyo siday ahaan jirtana isuma dhowo, qof walba jooga ogyahay, macawiista la iska furan jiray. Marka hadda alxamdulilah waa gabdhaha iyo faraanti dahab ee wataa waana socdaa, yaa boorso lacag daa weyta qof kula hadlays ma leh, intaasa mahadee. Marka dadka aan wareysana ayaa fikirkooda ka dhiibta bilicda magaalada Muqdisho iyo qaad la'aanta sida ay u arkaan magaalada bilicdeedu iyo ammaanku waa fiican yahay, laakiin waxaan u doodaynaa jaadka, jaadkana waxa waa jaad haddii uu istaago dadka Kenya adaan ka mid ah. Waxaan ka dhici rabaa maabo iyo meesha la yidhaahdo siyolow, laakiin bilicda magaalada waa fiican tahay iyo jawigeedu. Ma jaadka xagguu aadi rabaa, waxa waa jaadka aad u cunaa. Marka waxaan dhihi rabaa waxaan kaloo faninka iyo waxaan la sheegaana waxa waaye, waxaanu waxa waaye barabagandooyin iyo wax jiro maaha, laakiin qaaskiya macnaha qaaskiya magaalada wixii sharaxay ama sidaa qaaskay ahaayeen. Jaadka cuni jira hilibka bedelkiisa cunaano qaadkani oo dad badan horta ku noola waa jiraan, laakiin annagu waxaan dareemaynaa hawo cusub, hawo cusub inaa galnaa dareemaynaa. Waxaan ugu baaqayaa in faraha laga labaxo baalka, masiibo Soomaaliya soo wajahday wey, taasaan ku waa ani ra'yigay. Alxamdulilah ilaaha maada iskale, annaga horta muslim aan nahay, dad muslim hadaan nahay, waxaan rajaynaa in aan micnihii loo joojiyana uusan soo gaari doonino, ilaahay naga kaafi doono, magaaladana inay xasili doonto oo amniga ay qayb ka qaadan doonto 99.99% aan aaminsanahay.Dadkaas waxaan leeyahay hal maalin iyo asbuuc, xataa maqadaysi hal habeen, asbuuc iyo maalin iyo labo gabaad waad ma taqaanaa dadkiina wax la qaybsanaysiin, dibna nolol fiican aad ka helaysiin, waxaba u walwalina dowlad aan noo dhalatay, dal aan ma taqaanaa oo nooga yimaada waxna aysan nooga imaan, aaqaadka noo keena ka kaaftooma ka waantooba ma taqaanaa noloshiina dib u soo ceshada shaqooyinka meelo shaqay leeda, qofkii dhulka ka soo bilaaba shaqa u gaara heer u gaara. Marka waxaan kula talinaa baaqaan dira wuxuu yahay inaad ka kaaftoontaan, inaad macnaha qaad iyo wax oo dib u dhaca aad ka dhow wareegtaan. Jaadkaas waxa waaya anigu naf ahaanteeda haddaan ka hadla awalba xisaab iguma jirin, ma fahmi awalba anigu asxaab albalad ma ahayn, ma kala jeclihaa ahay yaa hadda macnaha qaadka magaalada Muqdisho inuu ka maqaya in kale anigu waxaan ku kala jeclaa ma jiraan, ma fahmta maxaa yeelay aniga asxaab albalad ma u ahayn maawil kor soomaa. Jaadka sidiisa waa anaga daanu nahay Soomaali, caqabad buu nagu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa insha allah inuu sidiisa ku haro, inuu meeshiisa ku haro qaadka sidiisaba. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.